Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal kulan wanaagsan qodobada muqaalkan ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamida dhacda argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho gabar 3 sano jir ahayd oo la kufsaday kadibna xubinteeda taranka laga jiray go'aanka laga sugayo maxkamada ICJ kadib markii Kenya shalayto go'aan la yaab leh soo saartay hadaba maxaa laga filan karaa maxkamada ICJ kadib markii Kenya go'aan lama filan ay ku dhawaaqday madaxweyne Ahmed Madobe oo Mareykanka kala hadlay dagaalka ka dhanka Al Shabaab sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Saudiiga oo 30 sano kadib safiir rasmi ah u soo magacaabay Soomaaliya qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad channelkeena ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aanu ku horeynay daawadayaal madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka Soomaaliya Cornel Thomas iyo saraakiil kale wafdigan oo ka socday taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa gaaray magaalada Kismaayo kulanka ayaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya taliyaha ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala shaqeyn doonaan dagaalka Al-Shabaab ayna dhawaan qaadi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka shalayto ay ahayd markii magaalada Kismaayo uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana uu la kulmay madaxweynaha Jubaland iyo madaxda kale ee maamulkaasi sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka taliska booliska Soomaaliya waxaa gacanta lagu hayaa kiiska gabar 3 sano jir ah oo kufsi wadareed lagu geystay xaafadda Yaqshiid ee magaalada Muqdisho dhacdadan argagax leh ayaa la sheegayaa in gabadhan 3 sano jirka ah ay ku kufsadeen 3 rag ah kadibna ay xubinteedii taranka ah sakiin uga jarjareen taliska booliska ayaa sheegay in xarunta dambiyada baarista ee CID-da ay baaritaan ku hayaan raggan la soo xiray oo kiiskooda maxkamadda loo gudbin doono shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aad u cambaareeyay falkan wuxuushnimada ah ee kufsiga iyo dhibaatada isugu jirta lagu geystay gabadhan 3 sano jirka ah ee inta la kufsaday kadibna xubinteeda taranka la jarjaray Dr. Cabdiraxmaan Macallin Cabdullaahi Baadiyo oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed ayaa qoraal waxa uu ka soo saaray xiisadda dagaal ee Ahlu Sunna iyo Galmudug taasi oo ka taagan magaalada Guriceel Dr. Baadiyo ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Galmudug uu ceeb ku yahay madaxda dowladda dhexe gaar ahaan farmaajo Rooble iyo dhammaan waxgaradka maamulkaasi dagaalka waxa uu ceebeynayaa buu yiri ra'iisul wasaare Rooble oo reer Galmudug ah iyo dhammaan siyaasiyiinta uu horkacayo madaxweyne farmaajo iyo waxgaradka Galmudug ayuu qoraalkiisa ku yiri Dr. Baadiyo dhanka kale waxa uu intaasi ku daray in khalad ay tahay in Ahlu Sunna ay xoog ku qabsato Guriceel sidoo kalena ay tahay arrin laga haboon yahay in Galmudug ay iyaduna dagaal xal u aragto siyaasigan oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay Ahlu Sunna in ay joojiso dagaalka islamarkaana wax kasta lagu dhameeyo wadahadal si looga baaqsado in uu dhiig daato Ahlu Sunna waa inay joojisaa dagaalka nabadgelyadana ay dhowrtaa wixii tabasho ahna ay xallisaa ayuu ku yiri xildhibaanka qoraal uu soo saaray hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay Galmudug iyo Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo isaga soo horjooda ka wadeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud si kastaba xiisadan ayaa waji cusub u yeeshay xaaladda Galmudug oo hore dagaal adag ugula jirtay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobollada Galgaduud iyo Mudug shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyay go'aankii ka soo baxay dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho ayaana sheegay in dowladda Kenya ay waddo daandaansi ka dhana Soomaaliya Kenya ayaa shalayto sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka lagu wado inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga cadaaladda ee ICJ kaasi oo ku aadan muranka suhudinta badda ee kala dhexeeya Soomaaliya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Macharia Kamau ayaana sheegay in dowladda Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aanka ka soo bixi doona maxkamaddaasi maxkamadda ayaa lagu wadaa inay go'aankeeda soo saarto talaadada soo socoto oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12ka bishan Oktoobar haddaba sharci ahaan muxuu ka dhigan yahay go'aanka Kenya su'aashaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabay Cabdullaahi Cabdi oo ah sharciyaqaan ku nool waddanka Kenya
dalka Kenya go'aankii maxkamadda soo bixin lahaa oo la sugayay kasii hordhacday oo ay leedahay go'aanka maxkamadda soo baxay maalinta talaadada inuu noqon doonaa go'aan sax ahayn oo khaldan sidiisaba oo sharciyana xigsanaynin waxyaalo badana ka qaldiyay ayagoo xigsanayo ee ay dhahayaan arrimaha ma aragtay oo labada dal ayagoo muujiyeen maxkamadda ay noqon karaan bias oo dhinaca soomaaliya u safan karaan waa filinaya inay hadda saa u hadli doonaan waayo marka horeba haddii dalka kenya ay soomaaliya waxay isku haystaan caddeyn fiican kamabahaysan marka waxaad leedahay maadaama kenya ay dareentay in kiiska dhanka kale loo xukumi karo tallaabada keliyay qaadi kartay waa inay diidaa go-aanka ka soo baxaya maxkamadda waa inay diidaa fiican baareysa ay qaadaa go-aanka soo baxay go-aan macno leh maahan waxnacsi leh maahan waa go-aan maaragtay procedural leh waa mooye go-aan anaga runtii aan maaragtay process aan ku kalsoonin maba hen kenya waxay ku doodaysaa in ay aqoonsigii kala laabatay maxkamadda adduunka uusan aqoonsanayn islamarkaasina aysan maxkamadda awood u lahayn inay dacwadda ceenkan oo kalea dhagaysato sharciga caalamiga markii aad fiirisid muxuu ka qabaa dooda ceenkaasi ah wuxuu ka hadlaya arrinta maaragtay maxkamadda sideeda horta ayada binding force marmar kuma lahan dalalka maaragtay waayo bcause dalka asaga hadduu oo ka yahay party member marka waa ku qasban yahay go-aanka maxkamadda kasoo baxa inuu qaato laakiin marba haddii uu dhaha waa kala laabanayaa maxkamadda aniga party kama noqonayo hadda iyo wixii ka dambeeyo laakiin sidaa la rabo inaan fahanno oo dadka soomaalida la rabo inaan fahmaana maxay tahay tallaabashada ka laabanayaan saameyn kuma yeelanayso go-aankan si weyn oo maalinka talaadada insha allah so talaadada go-aanka soo baxaayo iyo kalaabashada kenya isku shaqo maaha ayada hadda waxay ugu laabanaysa hadda iyo wixii dan ka dambeeya waayo kaysekan laakiin jaad waa lasoo gabgabaynayaa maxkamaddu waa gashay go-aan bay judgment bay soo rogaysaa maalinka talaadada eh ee kama soo qaada in dacwadda loo xukumo soomaaliya kenyana ay xukunka diido sida haddaba ay sheegtay maxaa waddo ah oo u furan soomaaliya markii horta inta badan la xaliyo maxaa dhaco qaaliban go-aan baa lasoo rogayaa go-aan markii lasoo rogo maxkamadda nidaam ay leedahay oo arrinta fulinta eh fulinta markay imaato marmar maxkamadda harta si toos ayada ma fulin karto wixii waayo bcause dowladda hasita ma ahan oo maaragtay dad oo ciidan iyo wax leh harta ma ahan waxay ku fulisaa siyaalo kale ay ku fulisaa ayadoo xigsanayso african union oo kale la kaashanayso united nationska la horgeynayaa maaragta resolution oo inay kenya go-aan ka soo baxta maxkamadda inay diiday oo tallaabooyin ay cunaqabateen waxaas inay dhinacaas ay ka marta ma ogiye si toos oo ee maanta ayada ee maxkamadda ee kenya tallaabay ka qaadi karto horta ma jirto waayo kenya waa dal asagana firkiisa oo sovereign ah oo madax bannaan ma jiraan dacwado hore oo maxkamadda adduunka ay xukuntay balse dhinacyadii mid ka mid a ay diideen haddiise ay arrintaasi jirto maxaa lagu xaliyey ogaanta horta niyo keiskii cameroon baa maa dhaxa jiray laakiin marka dambo jiijiir badan markii uu dhacay oo africa unionka lasoo geliyey ugu dambeen marka dambe keeska waa la xaliyey oo maaragtay si maxkamadda ku go-aamisa marka dambe loo fuliy marka xitaa hadday kenya diido waxaa furan dadaal diblomaasiyadeed oo xukunka kadib dhici kara oo wax lagu heshiin karo dhanka kale shacabka soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ayaa iyaguna sheegay in kenya aysan ka aqbali doonin tallaabooyinka ay qaadayaan ayna ka warsugayaan maxkamadda go-aanka ay soo saari doonto iyagoona sheegay in muranka badda kenya iyo soomaaliya dacwaddaasi ay xaq u leedahay in loo xukmiyo soomaaliya wallaahi horta waxaa guul leh haddii ilaahay guul na siiyo oo anaga baddeen annaga iskale horta wax shakiyana uguma jiro balse dowladda kenya dulmiga ay waddo haddii maanta ilaahay annaga guushina siiyo inkastoo ilaahay guushina siiyo haddana guushii labaad aan helno oo ay maxkamadda yacni noo xukunto in annaga aan leenahay dowladda kenya marka haddii diido go-aanka maxkamadda waxaan diyaar u nahay wax alla wixii ku bixi kara inaan annaga waxayna aan difaacno waa intaas keliya ummadda soomaaliyeedna meel kastoo ay joog waxaan ugu baaqayaa in aan annaga wixii danteena hantida aniga aan leenahay ee dowladda kenya ay dulmiga ku hayso inaan dhiiga nafteena maalkeena u bixino waan iska difaacno dalkeenna ma u ogolin dadka la yidhaaho kenya taaka dhulkeenna ka midana ma ogolin haddii kenya ay damacdo inay xuduudaha iyo dalka soomaaliya damacdo inay xoog ku qaadato ma ahin waxaan ka yeelinaa ma aan ka aqbalayno waxaana u naha diyaar inaan haddii ay dowladduna dhaahdo waa u dagaalamaysiin dalka diyaaraan u nahay kenyana ma dandaansan karta soomaaliya
وأنا واحد من قرصونين محكمة أي سي جينا دعوة أي سو صارتو كوسابسن هدي وحكمته ذلك بيها سوامالي لسكو هايستو هدي وحكمته سوامالي وأن أي دي كينيا أي ديدو هو جانسم ديدو إنن كينيا إسكاد عنون أو دقالنو ذلك إن عدد كينا دينتين عندهارونا شعبك سوماليات هدانو نهي وحنو مر لبادي مر لبادي لين نهي تاكا كميدا ودنك سوماليا مدونينو إلا هو قاتو وح بلا معنى أما وحن صورة قرين هدي أي سوى هبكا قبان كرين محمد عبد الله فرماجو ينك اللي هذا رئيس الوزراء يقولي سو وزير ده وأني سيد أقول رخصة هذا المشروع نوقف بنيان ذات كرنا إنه جوس ورجال ونوقف بنكرا ذل كان إنه سو ألين كرا نبت قلي وضن كرا حوق بنكرا دولة هدرس كاهن ذات داستان يا سيد كين يوكلنا ونوقف بنكرا هدي أيه هو جان سمو هذا قان كا وحنو كسبينا مدح هذا الصومالية وجوه يا مدحينا الصومالية إن أي شعب كصومالية أمر بوها نصيان إنه نش تلاعب الشرعية كقاعد نانا كقاعدين أنت كين يا كلاعب المحكمة بدأ كينيا مركي هراو بدأ يسأل هنا أي دعوة أي جيس سيأسرت هذا مركي أركتي إن إنسان محكمة ذو إنسان واحد رجع يسأل هنا أي كلا بتي كشعب هنا واحد أرجنا مربتي كلا بتي إن بدأ يدور يضل كوه عليه إن للدفاع أو هل ملوس ودجستو بدني ماذا ذلك وهمهم سدوا كلا كينيا واحد باقينا إن إنسان بدأ يسافر إسوماليا كوكب ستي أي دب ولا بتو إنسان مردم بسكودين arima Soomaaliya la xariira sida dulkeeda iyo badeeda ay faraha ugu qaado ugu dambeyntiina daawadayaal dawladda Saudi Arabia ayaa maanta danjiray cusub u soo magacowday Soomaaliya kaasi oo fadhin doona gudaha magaalada Muqdisho safiirka cusub ee boqortooyada Saudiiga ayaa lagu magacaabaa mudane Ahmed bin Mohammed Al Mawlid waxana uu qaabil sanaan doona hawlaha Soomaaliya sidoo kale waxa Ahmed bin Mohammed Al Mawlid أعلد فغان أرقاها كوداريي بقر كدالك سعوديغا سلمان بن عبد العزيز وحا حفلد دارنتا قوبجو كاها دحل سوغاها سعوديغا أمير محمد بن سلمان حمنا كترسان وزارد أرماها ديبدا يدالك هاسي سدوكلي وزيرك أرماها ديبدا أمير فيصل بن فرحان بن عبد الله يسراكيل كلي دنجرها عصوب أيا وحا وكشاقين دونا حوجين تحرير كالبادا ودن سيدي لو حوجين لها دنك كلا وحا مقعابيستا سفير المولید اي كسو آدي سا ايادو دنجرها سوماليا اي سعوديغا سالم معو حاجي لغاق دومي وراقها اقونسيغا سعوديغا ايا كميدا دلالك سيدا دو اتاقير دولادا فدرالكا وحانا سوماليا او كفوليا مشاريعيو وحتارو له بلشادا سومالياد انتاس ايانو داود يال كسو قبقبين اينا موقال كانت كو داوني سين وراركي او قدن بيي سوماليا اي عالمكا tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muqaal kale waxaanu imi kiidin kaga tageynaa sidaas iyo nabad gelyo